الله مهله او نو سوفت گليه مانتا ان هلكن سو يمانو ايران مناسبه دان ان كو سو بندغنو قرشها سغالات اي هورمرينتا قرنكا او اه قرشو شان سنه او اي سو دياريساي سونا گدبيساي وزارده قرشينتا مالگشيغا ايو هورمرينتا دقاله كاس او اي سو ان سخيين گولها وزيردا اي بشي سبتمبر سنه كان شان سنه ee soo socota dowlaha ilaahay waxa laga marmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqday ee dhaqaaleena iyo wax soo saarkeena dhulka dhigay oo la dhaawacay sida fataadaha abaaraha annagoo dhaqan galneyna qoraalada laga soo diyaariyay wax ka qabadka arrimahaas oo idil sidoo kale waxa laga marmaan ah inaan diirada saarno فيقبك أما صحنا شعبك الصومالي أنا وكش قيننا سيدا أن وصو إلى اللهين هي أذاها تيدوك سيدا أن أحقي جنه عاف مادهان يتيأهان وح الصومالي دمد وين مال سيدا كلا سيدا أن ودي رجلينه وح صار كذلك وح فريا هي أذاها كش قدله أو يوه الرئيسه وزارة المالية ده xakamaynta waxyaabaha dibadda looga yimaada ee dalkeenu awood u leeyahay inuu soo saaro way muuqataa in qorshaha shanta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fudaynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsanay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo waa keysiga ee loo yaqaan RRF Recovery and Resilience istaraatiijiyadii muhiimka ahaa ee aynu u dagsanay si aynu u higsano yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed WWHCin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeenu u hana qaado ama ka hana qaado waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuwaas oo kala ah koob in la helo deganaasho siyaasadeed oo hoosha la qabanayo horumarkeeda si istaba joog ah oo xiriir ah loo qabto waxa loo yaqaan continuity oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyay qorshahan aan oran karo inuu yahay labaatankii sano ugu dambeeyay wasiirkii qorsheynta ugu mid dheeraa macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada istaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo maxay yahay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhameystir marka waxaas oo dhan waxay ku iman kartaa siyaasad degan oo xasiloon iyo ku iman kartaa xoojinta amniga taasoo lagu adkeenayo waxa loo yaqaano luqadda ingiriiska law and order ama degaraasho loo yaqaano iyo kala dambeyn tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa loo qaado si aan u dhiirigelinno maalgashi iyo shaqo abuur tan afraad inaan horumarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeen aan siino waxbarasho tayo leh wadan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisa la eegtahay iyo horumarkiisana la eegyahay saas darteed waa inaan xoojino waxbarashada hadday tahay heer jaamacadeed hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare dugsi dhexe iyo dugsi hoose taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale waana bilaawnay waataad ogtihiin ayaanow andaha furnay waxbarashada dugsi manhajka waxbarashada dugsiga dhexe oo aan hadda u socono inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilaawnay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah intaas waxaa aasaas u ah dowlad wanaag wax kasta anigu aan sheegay oo igu horreysa deganaasho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada
waxa aasaas u ah dowlad wanaag dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa waxa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaare yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan dhallinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha aan kobcinno aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba iyaga naftooda aan kor u qaadno dumarkeenna iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawino oo aan gacan siino haddaba dhammaan hay-adaha dowliga ah oo ay ugu horreeyaan wasaaradaha wakaaladaha xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sannadlaha inay si toos ah ugu soo xiraan lana jaanqaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah dhinaca kale si taasi la mid ah dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horreeyaan hay-adaha qaramada midoobay kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka waxaan ku adkeynayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sannadlaha ah ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadleyno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno mudanayaal marwooyin sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanada soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay-adaha dowladda hadday noqoto wasaaradaha wakaaladaha safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan hadday dibada joogaan iyo hadday gudaha joogaan balabada waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha qaramada midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17 billion ee horumarka waara ee golaha guud ee qaramada midoobay isla qaateen bishii Sebteembar 2015 lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ilaa laga gaarayo 2030 ummadda soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku minkido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan midaysan isku laabfiyow ayna markaas laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan hadday noqon lahayd dhaqashada xoolaha beeraha kalluumaysiga warshadaynta iyo wax dhoofinta tiknolojiyada iyo isgaarsiinta bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda dalxiis oo aan isleeyahay soomaaliya aad iyo aad yaan uga dahsannahay iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu ilaahay nagu manaysay sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed u horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah kuna gaari karaan suuqyada caalamka si taas la mid ah waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhallinyaradeenna oo kasoo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare haddaba xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waxaan farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta
fudaynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo geeska Afrika si aan ula jaanqaadno suuqyada ee maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamka waxaan u baahanahay inaan isku tashanno isku tiirsanaanno una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee sagaalaad ee aynu dhiganay waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doono guulo taariikhi ah kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay insha allah duulaa ilaahay gabagabadii gunaanadkii waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta sida wasiirka wasiir ku-xigeenka xogayaha guud iyo dhammaan hawlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba usoo jeeday wakhti badan ku bixiyey diyaarinta qorshahan